maanta oo kale 4 sano ka hor ayay ahayd markii shacabka Soomaaliland ay u dareereen doorashada madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland ay yeelan doonto 13kii Noofambar 2017 taas oo ku guuleystay doorashadaasi inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi haddaba iyada oo muddo hal sano ah ay ugu hadhay madaxweynaha Soomaaliland muddo xileedkiisa sharciga ah ayaa siyaasiga Saleeban Ibrahim oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo wareysi gaara siiyey Bulsho TV waxa uu isdul taagay muddada 4 sano ah ee ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi bulshada Soomaaliland qaabka ay u hoggaamisay iyo wax lagu xasuusan doono maanta waxa laga joogaa waqtiga isaga 4 sano madaxweynahana maanta waxa uu haray hal sano 4 sano maxaa u qabsomay madaxweynaha maxaa si dhalgal ah maxaa inuu ka qori karnaa ama 4 sano aynu ka weelayn karna horta waxa weeyaan taariikhda ka hadhay ama feedback ka soo noqday doorashadaas waxa ay noqotay oo madaxweynuhu shacabkiisa taariikh uga dhigay fartiiniba eedeen Muuse waa nin aan runta ka gaban wuu cadeeyay isaguna oo wuxuu yiri fartiina eedeen hadaba waxaan doonayaa maanta inaan Muusena su'aal weydiiyo shacabka Soomaaliland aan su'aal weydiiyo marka ugu horeysa Muuse su'aal baan weydiinayaa waxaan leeyahay waxa jirtay xilligii 1974 ay dhacday abaartii daba dheer loolan jiray nin ay siyaad Barreel Maadeer ahaayeen oo ku neef lahaa ayay daba dheer markii ay dhacday xoolii ka dhamayso dibadda madaxweynihii siyaad Barreel loolan jiray ayay yiri ninkii aanu Maadeerka ahayn xoolii ma ka bixeen markaas ay leeyahay haa wax ma u harin masalay maya dabadna gaari buu u diray ninkii baa dabeedna uu isagii reerkiisa Muqdisho loogu keenay ninkii buu casuuma wuxuu ku yiri war hebel oo kunkii neef ee xoolaha ahaa miyay bixeen haa abaaliyaad ku lahayd wuxuu yiri laba aanan ka helin oo maxay ahaayeen guduudaniyo dawaco waxa la yiraahdaa markii isna siyaad Barre uu ka baxay Muqdisho xilligii uu ka dhacay xukunka ayuu ninka laftiisii garbahaaray ugu tagay ilmaadeertu way isjaneexaysaa dibadna wuxuu ku yiri wariyaha ina Barre dowladaadii Afrikaba ugu xoogowayna miyay dhacday markaasuu yahay haa markaasuu abaaliyaad ku lahayd dibadna isaguna wuxuu xasuustay inuu kelmaddi ka dibaaqay wuxuu laba aanan ka helin marka laba reer buu sheegay imika waxba sheegi maayo laakiin maanta adeerkay Muuse waxaan leeyahay 4 sanaad xukunka hay hal sanana waa ku haray abaaliyaad ku leedahay su'aashan weydiinaya adeerkay waa su'aasha shacabkana hal baan weydiinaya shacabkii waliba gaar ahaan kuwii codeeyay waxaan leeyahay 4 sanaad laga joogaa jawaabtii uu madaxweynuhu idin siiyay waxay ahayd fartiina eedeen maantana doorashadii dambe ayaa taagan waxaan leeyahay ma mar labaabdaydin fartiina eedi doontaan oo idin codayn doontaan mise waa ka jawaab celin doontaanoo fartii aa ugu codayseen baa kaga codayn doontaan 30kii sano ee ay Soomaaliland xorta ahayd wixii dhibaato dhacay iyo wixii ay dadku rafaadeen iyo taariikhda ay soo mareen iyo 4 sano ee Muuse uu xukunka hayay inta xiray inta xaq darro ku dhacday waxa weeye 4 sano badan waa madaxweynihii koobaad ee 4 sano kursiga ku fadhiyay ee aan Afrika dhinacna u dhaafinaan Yurub iyo Ameerika meel kale toonaan tagin 3 dal oo Afrikaana baan u maleynayaa 4 sano inuu tagay siyaasadda Soomaaliland wax ka dhacay mooyana wax ku soo koray 4 sano ma jiraan arrimaha bulshada marka laga hadlayo waxa laala iyo wax maanta loo soo qaadi karo oo loo oran karo mashruuc ah ayuu ama bilaabay oo create u abuuray ama mid socday oo dawladdii hore ka dhaxlay buu dhameeyayna ma jirto madaxweynaha waxa weeyaan deele dhaliishiisa uu lama sheegay anigu hal qodob baan oran karaa mala hal qodob buu ku fiicnaayo wixii la oran jiray waji kumacaashka yaa horta ka wii naga yareeyay wax waji kumacaash 4 sano may dhicin laakiin xalay baan arkayo aad moodaysa inuu soo bilaabayo koox aqoonyahana sheegatay oo beriyihii ugu dambeysay madaxtooyada fadhiday oo siyaasigii weynaa ee la oran jiray ina buubaa uu ku jiray ee taariikhda inta badan xagga koonfurta ku soo qaatay xilalka ka soo qabtay iyo koox wateen xalay arkayo lahaa doorasho yaan la qabanina urur hal la furo maantana doorashadii dambe taagan waxaan kugula talin lahaa doorashada unbal waqtigeeda qabo taariikh waxaad ka dhigataa waxaan ahay madaxweynaha aan loo kordhinayay markii muddadiisa ay gaadhay doorashadii qabtay
ee waliba inta laga helay si wacan dadkii u hanbaliyay cidii ka heshay inta aadir taariikh ka dhig waa fahmi kay saxirsi bulsha tv bro hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees iskada dahab shiil ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab bay ilaadigeeda shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka